حفلة سراع لو سو أقاسمي إسلام مركانا وكشاعني مشرح فرح علمي علي إنه يهاي مشرح وتاجن دورشة قراها برلمان كجمهورية الصومال لان يفضل نقصه هاي سادي الله يراهضو حفلة دن وهاي كسو قيب قلين قار كمد وضياشة وحقرت كدقمد عيلف وين عقال علماء أو دين حلبانو كتر سنقولها ديجان كدقمد عيلف وين سياسيين ورضها وينك ورضها لأن يمرت الشرف قالوا هذا ترى بدن كواس أردمان تذكر هذا إن يكون عصيهين مشرحنا ماذا فرح علمي علي وني هاي نك صبيح قراح الكاسفيل يهون أي لقرب تاجين ونا عذين دوان دمان تود مشرحات وحنا هذا اللي ذي كمدا فارح وكشرحان حسب حاكمك كل مية وحنو لا نهاية قوليسو أنا قلنا وانكورة تاجنا وانك الناس يبي بوس كاين إنه هذا النهر العرفين إنه جيس إنه حق فرق ترس كا إنه دوران كرو أيوة فارح كمدي سو إسكبي ورعزين دوران واني قوان كرا واني لا مناسب تاين دوران ديار دون هاي إنه كاو عذرا دوران تاين دوران فرق ترس كاين لماذا ما نزور شرحان فارح على إنه كوكي هاي وانين لا ودا يقانو وانين كشقي دنت guud aan kaba shaqay dantiisa ka ilaa ay intaan qiinay kuwii wax ka dhisay ka koow ahaa sariibada isbitaalka dugsiga dhexe hoose dhexe iyo meelo kale oo badan ayuu kamid ahaa dadkii lacagta u soo ururiyay ee qaadaanka ka soo ururiyay dadka dadweynaha runtii faarax waxa weeyaan wax xubin u qalanta in uu waxa weeyaan uu musharax ka noqdo golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland degmadeena ka soo baxo gobolka ka soo baxo qaranka waxa weeyaan marka insha Allah bilmillaahi kariim faarax ilmi cali sida uu wada ogsoonahay waanu waayaraga muwaadina waanu aqoonyahana waanu laga dhawaajiyay astaamihii degmada wixii uu ka qabtay iyadoo ay waxbarashada gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay musharax Faarax Cilmi Cali oo sheegay inuu yahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada kana sharaxan yahay xisbi muxaafidka kulmiye ayaa u mahad celiyay dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay xafladaas sidoo kalena cadeeyay hadduu ku guuleysto xilkaas himiladiisa wax qabad العيلة dhashay baan ahay walkeena sanaagna marka guud ahaan la eego nuuriyada inteeda kale uu ka dambeeya ama degmo kasta waxa hore u mariya dadka u dhashay baa hore u maray cid ugu jirta dawladda iyo baarlamaanka iyo xukunka cid wareejinaysa ayaa qurbahan ku maqnaa dana ceelif weyn waxay iga taalay halka wadnaha iga taalay oo meesha aan ku leeyaan u dhashay waxaan ka fikirayaa wax qabadkeeda waxaan ka fikirayaa waxyaalaha ay u baahan tahay dhakhtarkaasi ha ugu horeeyo oo qoladeeda Suudaan markaan Suudaan joogay lacagta aan soo ururinay iskuulka hoose dhexe awgeed adiga lagu xiriir jiray maalintan inaan taariikh ka tago oo aan metelo gobolka oo aan wax soo saaro أنا حلبان عيلف وين بانحي ميه حلبان غير ميه because waxaan qaban karaa waxa weeyaan wax ka qaban karaa wakaabayaasha dhaqaalaha أحمد مرسل عسكر أحمد أور TV ga caalamiga Universal عيلف وين